تاني روزي أنا غيلدان سيدا بالما همبو ديجي نايكو صوت أيسي مادا ما أرن نو رسم أوه باي أي أبلو سوماليات أو شقسي أو دمك على أو غلي بدينا عارف دارهان قصي سود عربي إن لو خادو هل كاتنا كفيلو أو أيك نقدان كمبنيو في هذا مرك أيضا أول بس كجري شقيو فربلا يو أركيو إنك لدوان هذا هو حزوك رديكن للي يعني أبلو بدن أو سوماليات أيا لكل مية تعديو أو دين عكسة أو جيركا sharaftaa oo maanta karamada oo xuquuqda caadiyadaasi waxa soo gali kara waxa diinta islaamka ku banaa marka qeylataasi dawladda Soomaaliyeed ayadoo qaar xogteeda runtii ay hayso oo dad runtii badan ee ayaga cabashadaasi ay soo gaarsiinayaan meelaha ay isleeyeen waa ay mudan yihiin inaad maatay la gaarsiiyo qoysaskooda ayaa anaga waxay nagu soo gaartay in maatay meelo adha iyo maatay gabdho Soomaaliyeed oo la geeyay inay arintaasi si runtii ay u taabatay xanuun badan isla markaana arintaasi haatan safaaradda ku guda jirto sidii wax loo qaban lahaa arinta cabasho dheer iyo soo jeediyay baan markaasi galka ahay oo ay yiraahdeen taa waxay keeni doontaa magacumo iyo cawaaqib xumo suuriyadeedana waa la isweydiin doonaa ciidiyada bir ee xambaari doonta laakiin annaga waxaan ka qabnaa consent haddaan nahay hablaha Soomaaliyeed ee educatedka waayo ma ogolin in hablaheena iyaga oo aanan xataa lahayn dad iyaga dhinac socda oo waxyaabaha iyaga ay la kulmi karaan iyaga u noqon kara gabaad iyaga oo mutaxan keliya inta la dhoofiyo oo da' waliba isugu jiraan dabadeedna loo geeyo dad sida hadhowdii ugu shaqeeyaan naaf khadaamiin oo kale iyadoo runtii jaamacadda carabta xataa uu qorayo miisaaqeeda in dal carbeed gabar ka tirsan inaysan magaca khadaamnimo ee iyada aanan uga shaqeyn karin si ummaddaasi wax ka imaan kara oo siiba oo weliba gabdhaha oo ah sharafta aan mugannahay oo iyaga loo baahan yahay si gaara in loo ilaaliyo xuquuqdooda aana runtii si fudud hablahaasi lagu dhoofiyey welin laga yaabo inuu mashruucaasi socdo haddana qeyladaantaasi ay jirto horta marka ugu horeysa wax ka soo dhaca waxaa loo baahan yahay dowladdu markii ay maqasho inaysan yaraysanin oo assessment ay ku samayso ama yacni guddi xaqiiqa raadina ay dirto